wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya kaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay muddadii uu socday shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka koonfur galbeed Maxamed Abdirahiin wasiir ka tirsan koonfur galbeed ururada bulshada magaalada Baydhabo iyagoona soo bandhigay fikir kala duwan oo ku aadan dib u eegista dastuurka Soomaaliya wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Maxamed Abdirahiin iyo gudoomiyaha kugeenka gudiga dastuurka Soomaaliya Muumina Sheekh Umar ayaa soo dhaweeyay ururada bulshada magaalada Baydhabo iyagoona sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay dhageystaan fikradaha kala duwan ay ka qabaan dastuurka Soomaaliya 2022 waxaan filayaa qaar kamid inay hadda ay meeshaan ka muuqdaan waa filayaa halkaan ay idinku nimid annagoo idin soo bandhignay cutubyada dastuurka oo dib u eegista farsamo lagu sameeyay mar labaad ayaan idin soo bandhignay waxaan idin dhahanay taladiina ka dhiibta tusaaladiina ka dhiibta waxa tala soo aruursana wasaaradda dastuurka loo geeyo ee koonfur galbeed dhiibtaan tusaaladiina aad ka dhiibtaan waxaad adinka qaadaan aa koonfur galbeed ee qaadanaysa haddii aad ka aamustaan waxa waa adinkii dhibkiina ta marka waxaan idin karnaa waxaan u fadhinaa taladiina marka alxamdulillah shukr shalayn waxay la kulmeen xukuumadda iyo madaxweynaha baarlamaanka dowlad dheer kadib waan falanqeynay kadib si habsami faad u fiican oo tan shir noo soo dhamaaday shalay maantana wax garadkii urud bulshada iyo dadka hooyaanka reer koonfur galbeed ayaa dan fursad u helay madaxweynaha inay la kulmaan marka in alaalintii ka soo qayb gashay kulankan oo qiimaha badan oo isweydaarsiga ah tan wax kala faa'iideysiga ah iyo xuquuq ururinta waad ku mahadsantihiin waxaan rajaynayaa insha allah in khubradan iyo madaxdan noo socoto madaxana fikrada ay wadaan oo ay muddo ay ka soo shaqeeyeen dastuurka wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shirka ayaa sheegay in wasaaradda ay raayi aruurin kala duwan ay ka wado guud ahaan maamul goboleedka dalka asigoon u maadceliya wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya sida ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo wuxuu imanayaa madasha laga wada xaajoonaya arrimahan uu oranayaa south west ama koonfur galbeed sida iyo sidaas ay qabtaa arrintaasi u aragta halka Soomaaliyeed haddii taasi aanay dhicin dastuur dhamaanaya ma jiro dastuurku buug annagu aanu qorqoranayno oo say nala tahayna ku qorayna ma waa dastuur wadar ogol isu tanaasul wada xaajood iyo wax wadaag ku imanaya inahaasan ku soo koobaya waana iska sheekaysan doonaa waana idin soo noqon doonaa soo dhaweynta iyo gobanimada iyo milgaha nagula falgasheen aad baan idinka mahadcelinaya howl wadeenadii wasaaradda oo agaasimaha iyo wasiirka iyo hablaha kale iyo ragga kalena ay ka mid yihiin iyagana aad baan ugu mahadcelinaya ilaa caawa iyo berri waa joognaa dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ah mid weli qabyo ah iyadoona weli qodobada qaar la isku marin laayahay cabdirashid rashka t v ga iyo raadiyaha shabeelle magaalada baydhabo ku xirno ibs bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya ibs mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega ibs mobile banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.